أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسلوا هذا ورك سوحنا بيه أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصبتهاي سبسكرايب ساركم ملك الفرد داو ورر كي قدن بيه واسوحنا ما سبدي أخذ بحساسي أنا وصو صعدو فضلاً نلاتشوك سفيركا مرايكان كأوفرين علوس إيا الدقنين أدري مدحوين فرماجي إيا مدحنا مامل قبلي ديدا دالكا sidoo kale beesha caalamka ayaa baaq ka soo saartay in si degdeg ah ay isugu imaadaan shir isla markaasina ay ku heshiiyaan doorashada qaranka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale fariin culus oo la xiriirta doorashada dalka u dirtay madaxweyne farmaajo iyo shanta madaxweyne goboleed ee dalka ka jirta qoraal kooban oo ay safaaradda soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay xaliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurto geliso in dalka doorasho ay ka dhacdo waxayna diiday doorasho hal dhinac ah iyo doorasho isbarbar socda isla markaasina khilaaf xoogan oo halkaasi ka dhasha waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne farmaajo Saciid Dani Axmed Madobe Qoorqoor Cali Guudlaawe iyo lafta gareen inay xaliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurto geliso inay dalka ka dhacdo doorasho nabdoon oo shacabka Soomaaliyeed ay u qalmaan maya doorasho hal dhinac ahi ama doorasho isbarbar socdo ayaa lagu yiri qoraalka mar kale ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya qoraalka Mareykanka ayaa yimid iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay soo saartay qoraal ay ku diidan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dhinac ahi ama doorasho la boobay si kastaba ha ahaatee tani waxay ka dhigan tahay in madaxweyne farmaajo dhagta dhiigga loo daray mar kale isla markaasina la leeyahay doorasho boobay ma qaban kartid farmaajo ayaa ka biyo diidan ilaa iminka in uu shir qabto 30 bisha oo maanta ahi si kastaba ha ahaatee lama oga fila Soomaaliya waxay ka qaadan doonto baaqyadan caalamka isdaba socda dhinaca kale beesha caalamka oo warka soo saartay tallaabadii Puntland iyo Jubbaland isla markaasina fariin culus u dirtay madaxweyne farmaajo beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay si weyn u soo dhaweynayaan magacaabistii xubnihii ku dhinnaa ee ay sameeyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay tahay magacaabista guddiyadaasi tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka hor u socodka inkastoo ay ku tilmaameen mid lala soo daahay balse xilligani si degdeg ah wax ugu bedeli karto khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka sidoo kale waxay xoojiyeen baaqii labada maamul ee ahaa in shir wadajir ah laysugu yimaado middaasi oo ay ku sheegtay inay meesha ka saarayso doorasho hal dhinac ahay ama isbarbar socda qoraalka ayaa ahaa saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaa magacaabista guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland ee lasoo bandhigay 27 bisha Janaayo inkastoo ay soo daahday tallaabadani wanaagsan waxay gacanta ka geysan kartaa abuurinta jawi degdeg loogu hirgeliyo hannaanka doorashooyinka heshiiskii 17 September si loo wada dhan yahay oo la isku raacsan yahay saaxiibada beesha caalamka waxay si buuxda u taageersan tahay soo jeedintii ah in si degdeg ah loo qabto kulan dhexmara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashooyinka ee harsan si horay loogu socdo qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay saaxiibada waxay ku baaqayaan hannaanka doorashada oo mid ahi oo lagu heshiiyey iyadoo aan jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhammayn oo loo qabta si nabad ah iyadoo la ilaalinayo saaxadda siyaasadda iyo xurriyadda warbaahinta lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30% ayna ka soo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay oo u adeega danta qaranka in la qabto doorashada waqtigeeda ku dhacdo oo lagu kalsoonaan karo waa arrin aad muhiim ugu ah iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya beesha caalamka saaxiibada beesha caalamka waxay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan isutunaasul gar ah oo lagama maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo saaxiibada beesha caalamka waxay si buuxda u taageeraysaa soo jeedintii in si degdeg ah loo qabto kulan dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashooyinka ee harsan ayaa lagu yiri warbixinta beesha caalamka ee soo saartay qoraalkani ayaa waxa ay kaliyeen howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amison biljimka denmark masar etoobiya midowga yurub finland faransiiska jarmalka urur goboleedka igad airland talyaaniga holland norway ururka iskaashiga dalalka islaamka suudaan sweden iyo switzerland turkiga uganda boqortooyada midoobay ee britain dowladda mareykanka iyo qaramada midoobay dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo soo dhaweeyey matalaada aqalka sare ee gobolka banaadir madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen ayaa soo dhaweeyey qoraalkii matalaada gobolka banaadir oo uu saxiixay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha hirshabeelle oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada oo soo dhaweeyey saxiixan ayaa ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah isla markaasina gobolka banaadir uu helayo xaq dastuuri ahi oo la mid ahay kuwa ay haystaan gobolada kale ee dalka soomaaliya qoraalka ka soo baxay
حفيز كما دحوي نها هير شبيلة أيا لغو بغادية حلبانة دا دوباب كداقان كي يردامان با انتي كود دا شاي سيدي قبل كبنادر اوغو هيلي لها متلاد دا قولها آقل كسر اي دالك فضلا دب او دا ورر كيني هوري اي عالان سيدا ميديا حوك حساسيا وزير كا امنiga جوبلان او كرد واقع دagaal kaddan احمد حوين فرماجو يعيدن كي او جي بلد حاوة اسلاماركاسين الشيغي شعب كا بلد حاوة انا اساقب بحان اسلاماركاسين وكسو وجهان يهي ما دام او يري ان ماانتا لدي لعيدة مدي او صدر احمد حوين فرماجو اي حلال تهي مسؤولين كترسن دولة قبلية جوبلان اياسي كلول اوغا هدلي حالة دا عاكيران اي كتاقن مقالة دا بلد حاوية قبل كدو اياد اوهال كاسي او كرد عيد داقال ساعة عدب بدن قاطي او كرد عيد سنين تلسو نافي وزير كامنiga جوبلان عبدالرشيد جن حلبانو كترسن مامول قبلية كدو ايدين عا جوبلان اياد سراكي شعيد مدى دراويشتا ايا كلان اسوغو يمادين وحي كاقا هدلين حالة دا هدك جرتا قبل كاسي عبدالرشيد جنان وحو كرد واجي إنيسان ادل قادن دونن وحي كرد عي بلد حاوو إسلام مركاسين آي تلابو قادي دونن سيد اوغو دقسيها بدن جنان وحو كرد واقعي دقال كردن آه عيدة مدى الدولد دا اي كسوغن مقالد بلد حاوو او صدر مدحوين فرماجا وحونا شعب كديغان كوغو باقي إني إساقب بحان مقالد سي أيسان لباتة او سوغارين إساقب بحا شعب او هالكاسي دقال ايان كسو قادي ربا إسلام مركاسين حلوفضة او صدر مدحوين فرماجا ايان ربا إنان بل كلاسيمو wasiirku wuxuu eedeen u soo jeediyay madaxweynaha waqtigiisa si dhamaanaya ee madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuuna ku eedeeyay inuu hurinayo dhibaatooyinka ka jira magaalada balad xaawo asigoo danay yar oo gaar ah fiirinaya isla markaasina hadda wixii ka dambeeya aanan loo dulqaadan doonin magaalada balad xaawo waxa dhawaan ka dhacay dagaal socday saacado badan kaas oo u dhaxay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo ciidamada uu hoggaaminayo wasiirka amniga jubbaland abdirashid janan dawladda Soomaaliya waxay dagaalka ku eedeysay inay soo abaabushay dawladda Kenya balse eedeyntaasi way ka jawaabeen Kenya iyagoo sheegay inay ka madax banaan yihiin waxa ka socda gobolkaasi gedo si kastaba ha ahaatee Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay maadaama ciidamadii dawladda ay soo direen Soomaalida ciidanka ahay dhigooda xalaashadeen imanka ayaga ayaa dhigooda xalaashanayna ayuu yiri maadaama ciidamadaasi ay dana gaare wataan madaxweyne Farmaajo uu soo diray hadda anaga ayaa weerar ayuu yiri shacab oo isaga baxa dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Addis Ababa kula kulmay dhigiisa Itoobiya وزير كارمه دي بده يو اسكاشيغ عالمي غاي صوماليا مودانا محمد عبدالرساق محمود أبو بكر ايا شلقلن كي دمبه او قميس اهيد كلا كل مي مقالة ادي سوا ريز الوزارة كوحيغين كأهنا وزير كارمه دي بده يدو بيا مودانا مكونن لبدا مسول ايا كوضا هدلي حوجين تحرير كا لبدا جيسود كاي اسكاشيغ او دحيا لبدا دل يو سيدي سارا لوغو قادي لها هير كا اسكو دويد او لنا عكستاوا له ايو هوري او نقاجين تيسا سيسال بلارن iyadoo la taabagelinayo isfahannada iyo habmaamuusyadii hore loogu heshiiyay intii kulanka uu socday ayaa waxa labada wasiir ay isla falanqeeyeen arrimadan guud oo ay ka mid yihiin arrimaha gobolka ka taagan iyo dunida inteeda kale dhinaca kale dawladda Soomaaliya waa luntay kalsoonidii aan ku qabnay ciidamada Kenya ee ku jira AMISOM dawladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay in ciidamada dawladda Kenya ay awood u leeyihiin inay taageeraan dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya arintani ayay Soomaaliya ku shaacisay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku diiday warbixintii guddiga xaqiiq raadinta ee IGAD ay soo direen xuduudda Soomaaliya Kenya Soomaaliya ayaa ku eedeysay in dawladda Kenya ay joogitaankeeda Soomaaliya uga faa'iideysanayso inay sare uga sii qaado danaheeda qaran ee gaarka ah ee ay ka leedahay Soomaaliya haddii aan si fudud u dhigno ciidamada dawladda Kenya ma taageeri karaan xasiloonida Soomaaliya ayaga oo dhanka kalena hurinaya xasilooni darada Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale si xoogan u cambaareysay faragelinta tooska ahi ee Kenya ay ku hayso Soomaaliya iyada oo taageereysa maleeshiyo sharci darro ahi oo argagax gelinaya shacabka Soomaaliyeed inkasta oo ay Soomaaliya aysan si toos ah u dalban in ciidamada Kenya ay ka baxaan dalka ayaa haddana qoraalkani wuxuu noqonayaa kii ugu adkaa ee ka dhanka ah joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in uu fashilmay qorshe iyo isku day ay dawladda Kenya ku doonaysay inay ku maamusho qaybo ka mid ah Soomaaliya markii ay ciidanka ay taageerto ee Cabdirashiid Janan ay soo weerareen balad xaawo si kastaba ha ahaatee xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa aad u sii adkaaday isla markaasina waxaa macquul ahay dawladda Soomaaliya oo indha la'aan ahi in ay mar qura ay ku dhawaaqdo in ciidamada Kenya halkaasi ay ka baxaan isla markaasina midowga Afrika u gudbiso sidaasina ciidamada Kenya looga saaro dalka Soomaaliya calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid